walaalkaabaad shalay wayday wiilkaagana yaadku waaye waxnbaanu xerinn hanalaga soo gaamwaxaan ka codsanayaa madaxweynha yaga mudane musa biixi cabdi ee sharafta leh inuu dadkaa dhibta nagu haya ee cadaaladdarada nagu haya iyo d askartaa daba yaacaysa laalus qaatayaashaah ee saldhigyada haysata ee nakadeeday ee guryaha yagii nagu soo doonanaysa ee dhulka yagii aannu ku dhalanay ee na ku dhalnay ee na lagu dhalay nagu haysta ee baloor walba oo konton kun maanta mar ayo loogu balqaaday dad beenaalayalay ugu balqaadeen ina na laga soo gaaraan mudanaha yaga muuse bixi cabdika cudsanana mudane madaxweyne mudane madaxweyne shalay baana ku dooranay

waxaanu kaa codsananaa mudane adigoo sharaf leh adigoo cumaamada ku saaran tahay arinkayaga inaad hoosu eegto ood cadaalada hoosu eegto ood sharciga hoosu egto ood arinkyahoos talabaad bootadana laga xukumay ee labiy tobanka higtara ee koo kasoo bilaabanta kooraqaada ee ka dhacd bankui buurta ee ku soo joogsata beerta ilmaha gaaxnug ku joogta ee labiyo tobanka higtar iyo barka ah ee maxaanku dhadaaay kolba dhinac loo jeedinayo xukunka kolba dhinac loo jeedinayo ee maantana koonfur iyo kio a waqooyi kio a imikana bari iyo galbeed loo dhigayo xukunka yagaa ina maxaakamada sharaftale hoosu egto oo muuse bixi hoosu ego oo inta aqoontale hoosu eegto oo inta madaxda noohi hoosu eegto oo inta sharaftale hoosu eegto ayaanu kaa codsanay waxaan leeyahay odayga cali kulmiye

dhulkayaga waxuu kaaga iibiyey iyo halku kasoo galay bal dib u wareyso oo dadweynaha weydiiyo deegaanka warayso oo bal inuu alkaa dhul ku lahaa ya inu tuug yahay bal warayso alu kasoogalay alunagasoo gaaaabincalabd hadaad faraanagala bixi weydo maydkaguimydaga ayaaku xigi madaxaago diigl ka hadyslmydkaimywaan leyaa shalay toole ciidana booliska somalilan waxay nooo naloo soo adeegsaday askar yaryaroo birmadka ah iyo aadan shiino askartiisa ayaa naloo soo adeegsaday guryihii baana loogu yimid albaabada dushana lagaga xiday dhulka yagiiba qasab lagu dhisanayaa askar baa dhisaysaa waxaan leeyahay askartaasi xiniinyahayna taabanayaano meyd ha dhigaan bay leeyihin maydna waa waxaanu ka rooraynay raggayagii waaliba in yaru jiraan annagaa hortaaganoo leh waar walaalnima waxay tari weyday xumaani tarimayse wa oj haddeed waanu sii daynan ee fasaxbaaninu dadka dadkiise faamiligiisa ah dhulka nagu haysta ee afar iyo labaatanka saaco guryahayagii ma gallo guryayagii kharaabaday noqdeen bisadahagala waanu ka guurnay waanu ka qaxnay dhulkayag inamo yaryar oo labaatan jia ayaa nagu haysta oo aan degaankun ay wada ogyihiin oo lawada garanayo oowaa lawada yaqaana nin waliba halku dago waa lawadagaranaya anagu maxkabada meel kasta waanu soo marnay saldhigyada inamo yaryarbay haystaan oo iyagu carbisteen inamad yabaa lagu soo dalbanay waa lagu qaadaya meel allmeelaad joogt walagu waymgawaaln b

madaxweyne dadkaaga hoosu eeg dadkaaga hoosu eeg aniga oo faatimo xaaji ismaaciilah oo halkan ku dhashay oo weligay taagnaa oonanu shaqo beer isku lahayn bootadii aanu ku dhalanayna taagnayn beertayaduna ay ku jeedo waxaanu codsanaynaa dhulkaasi oo beertayadiia oonanu boota shaqo ku lahayn oona uga tagnay ayaga bootadii ayay nagu haystaan reerkaasi oo ay shalay laygu xiday oo laygu geeyay xabsiga aada shiine oo la ii soo adeegsaday booliska oo ah saddex gaadhi oo baallacda oo cirka iyo dhulka ah keligayna halkii la iigu yimid taliyuhu ku-xigeenku wuxuu yidhi waarma islaantan oo keliya ayaad u timaadeen intiinano ciidanahi markii goobtii la iigu yimid hortiisaan idinka odhan doonaa oon idiin sheegi doonaa markaa halkaasaa la iigu yimid dhulkayga ii sharciyeysan ean sharciga u haysto eanaanan shaqo ku lahayn eanaan ayagana wuxooga faragelin karin faragelinayna ayay iyagu intay na soo farageliyeen ciidanka iyo booliska noo adeegsadaan waxaanu doonaynaa maxkamadda sharafta leh iyo dawladda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan sida xun ee loo socdo ee dawladdana lagu fadeexadaynayo ba sadagaal wiil kuma dhashe wiilbaa ku dhinta rag aan maanta naga guitamin ayaa ku dhintay laba dilo horaa meesha ka dhacay horeysa iyo dambaysaba ku saddxaad ayalku saddexaad ayaa la luxluxaya ku saddexaad baa ladoonaya inuu ka dhaco nagama guitmo waxaan isleeyahay walaalkaabaad weyde wiilkaaga hawaayi waxaan doonayaa madaxweynaha sharaftana waxaan ka codsanayaa inuu arinkaa wax ka qabto uu hoosu eego inuu arinkaa wax ka qabto uu hoosu eegaan doonayaa waxaan sheegayaa ydsaldhigyada waxaa jooga taliyayaal laaluush qaatayaalah oo maxaanku dhadajaabka loo laabaayo oo noo soo dirayo bilees yaryar oo kabaha nala dul marayo oon ilaahayba geranayn waxaan doonayaa askartaa ina laga ogaado annagu reer cabdilaahi bile saaka

walaalkaabaad shalay waydaye wiilkaagana yaad ku waaye

awooddaa iyo lang lng lanoo adeegsaday ciidanka qaranka ee sharci la-aan beer kusoo galaya ku sharciyaysanaya waxaanu leenahay inuu madaxweynuhu hoosu eego qaranku madaxeynha w madaxweynaha somaliland waxaanu gaarsiinaynaa inuu naga qabto inuu cadaalad hoosu eego in ilaahay laga boqo ayanu ya ayaanu madaxweynaha somalilan aanu weydiisanaynaa annagoo shicibkiya annagoo maatiya caruura annagoo maxasa waxaanu leenahay cidna ma dhacayno cidna ma boobayno waxaanu ka codsananaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi inuu naga qabto inuu naga qabto dadkaa oo hoos u eego oo sharciga layskula noqdaan ayaan aynu ka rajaynanaa mudana madaxweyne waxaanu kaa codsananaa ciidanka qaranka ee adeegsanaya ee loo lo adeegsanayo ee habeenkii dadka guryaha ugu soo daadanaya ee dadna u sharciyeynaya beeraha dema ciidanka qarankaah ayaa ayaa maxaan idhahdaa y ay ayyaya ayaa dhulka maamulaa waxa weeyen magxabad baa maamusha dawlad hoose aa maamuli jirtay madaxweynaha waxaanu leenahay hoosha u eego